qaar ka mid ah waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega magaalada Buuxoole ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen in maxbuus oo in muddo ka xoreen magaalada Burco waxayna ugu baaqeen shirada toosan oo ninkaasi u xoran yahay in maxbuuskaasi ay soo deeso haddii kale la waafajiyo maxkamadda shareecada Islaamka. Maxbuuskan ayaana lagu magacaabaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi Dheereeye, waana kan odayaashu ka soo jeeday iyagu maanta la hadlay saxaafadda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay odayaasha Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi Dheereeye oo ku xidhan magaalada Burco inaanu kaga hadalno xarigiisa oo aanu u aragno inuu yahay xarig sharci darro ah. Sababta oo ah Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi oo loo yaqaan Khaliil wuxuu xidhan yahay iminka muddo 37 cisho ah oo ay xidhay mas-uuliyiinta ama hormuudada Telesoom Burco. Sidaa darteed aan wax maxkamadana la keenin, wax hadalana laga qaadin, wax dacwadana laga qaadin. Markaan xiriir la samaynay mas-uuliyiinta Telesoomna ay noo sheegeen in aan iyagu ayan mas-uul ka ahayn xadhigga ay gacanta ku haysto maxkamadda Burco. Waxaanu leenahay arrintaas waxaanu aragnaa sharci darro xadhigga wiilka, waxaanu aragnaa inay sharci darro tahay. Waxaanu doonaynaa wiilka si degdeg ah in xorriyadiisa loo siiyo. Haddaanu nahay odayaasha Cabdiqaadir Cabdi Dheereeye, Cabdiqaadir Cabdilaahi Dheereeye, Khaliil loo yaqaan Khaliil, waxaanu leenahay waxaa Soomaalidu ku maamacdaa waxaa ku maamacdaa taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Waxaa la kaloo yidhi talada adaa ku nool iyadoo kuma noola. Waxa weeye waxaanu idin leenahay waxaa loo bedelay iminka nabadgelyadii adaa ku noole iyadoo kuguma noola. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ragga halkaa ninka halkaa ku xidhan raggiisi waa idinla joogaa, wiilo yaryar oo ilwaana yihiin ama ilmaabti yihiin ama yihiin habra wadaag baa idinla jooga. Haddii mar kale wiilkiina xaqdarra lagu qabsaday, haddee wax walba haddana wiil yar bayla dunida xukumee wax walba waa ka dhici karaan. Waxaan idin leenahay nabadgelyada ilaaliya, ninkaana haddii wax ku leedihiinna maxkamadda ka cadaysta, haddeeda wax ku lahayna xorriyadiisa u sii daaya. Telesoom ee Burco inanka isaga xidhan ee xaqdarrada labada bilood ugu xidhnaa in ay si degdeg xorriyadiisa u siidiso oo u soo deyso, waayo lama arag shirkad bareefada oo qof laba bilood isaga xidhnaado oo aqalkooda ugu xidhnaado. Waxay heladii baanu nahay wiilka xaq darraana lagu haystaa 3 sannadood iyo bar buu kasii maqnaa shirkadda. Waxaanu leenahay oo mar saddexaad iyo mar labaad buu ku celcelinaynaa nimanka sirnahay shirkadda Telesoom inay iska jiraday wax cadeyna ku haysatana maxkamadda keensato haddii kale iska soo deyso. Waanu ka codsanaynaa inay wiilka ama maxkamad si wacan u keenaan ama sii daayaan, inay keenaan maxkamadda ama u sii daayaan dhulka uu ka shaqaysanayay iyo hawadiisa. Waxaanu leenahay dadka laguma sheegin qof intaa la qabto meel layskaga rido layska dhaafo lama maqal lamaan arag sharci islaan iyo sharci gaalamin. Waxaanu leenahay haddaan odayaashii siinahay in wiilka laloo keeno maxkamadda oo ah wax lagaga cadaysto ama naloo sii daayo. Ugu dambeyntiina waxgaradkan iyo odayaashan ayaa baaq waxay u direen madaxda sida Telesoom inay sii dayaan maxbuuskaasi ka xoreen magaalada Burco. Dhinaca kale, xiriir telefishkan caalamiga ee Somali Channel la sameeyey, mas-uuliyiinta shirkadda Telesoom waxay u sheegeen Somali Channel in ninkani ay ku haystaan dambiyo isla markaana uu gacanta ku hayo waa sidii hadalka u dhigeen qalab ka mid ah qalabyada shirkadda ku shaqeyso, isla markaana markii labaad ee xabsiga ay ka sii dayaan ay tahay waa sida ay mas-uuliyiintaasi hadalkooda u dhigeen. Lamana oga ilaa iminka xaaladdan halka ay ku dambeyn doonto. وعلى عثمان اسفعال الدكتور وركة الفيشكة علمك اسمال لشانل مقالة بوخ اللي حرمت قبل كعين.